Soomaaliya lacagta laga jiray canshuurta waa 5% oo ah $5. Lacagta currency-ga uu dalkan leeyahay shilin Soomaali waaye $5 in lagu jaro lacag aan annaga lahayn oo dal shisheeye uu leeyahay xaq maaha. Haddii canshuur la qaadayo waxay ahayd dawladda inay lacag soo samayso lacag shilin Soomaali ay keento shilin Soomaaligaasna laga jaro. Waxaa jira muwaadin Soomaali ah oo ku nool less than $1 maalinkii oo aan dollarka sida u yaala aqoon laakiin lacag Soomaali la sii markuu isbaarada soo istaago oo wax ku weydiisto shilin Soomaali la siiya dollarka sida u yaala ma yaqaano wuxuu gala ma yaqaano canshuur in lagu qaado US dollar waa xaraam lacagta hadii la rabo waa in shilin Soomaaliga la keenaa shilin Soomaaligaasna lagu qaado canshuurta dalka waxaan maqlay in 40 milyan ay u xanibneed lacagtaas 20 la helay 20 la leeyahay ilaahay ku dhaari aqli ma tahay in 20 milyan oo shilin oo US dollar dalkan laga waayay lacag ugu soo sameeyay anagoo og in bil kasta la dhaca 20 milyan ka badan dalkan oo laga la baxaa kaalmada waxaan rabaa gudoomiye ummadda Soomaaliyeed ganacsatada iyo shacabka ma diidan canshuur anagana ma diidan in canshuur la qaado laakiin waxa la diidanyahay waa inay ahaato canshuur ku dhisan cadaalad iyo sinaan inay cadaalad tahay oo qof walba oo Soomaaliya laga qaado loona siman yahay oo qof kasta uu siman yahay taas marka meesha kama jirto waxaan rabnaa in arintaas laga joojiyo baarlamaankana uu qaraar ka qaato oo arintaas dib loo soo celiyo midda kale waxaan rabnaa xildhibaano federaal ah meesha aan fadhinaa annaga waxaan ka mas'uulnahay shacbiga Soomaaliyeed qof kasta oo meesha fadhiyo kontoniyadaas oo kun oo Soomaaliyeed oo mas'uul ka yahay canshuurta annaga uga wakiil annaga idin aan saxino nalama soo marin birta hadii wasiirka cadaaladda wax kale la yimaado oo soo qorqorto oo banaankaas maro annaga baarlamaankii aanan nala ka tashto macnaha waxaan meesha ku fadhino macna ma yeelanayso waxaan rabnaa in baarlamaanka awoodiisa ay soo noqoto sharciyada uu noqdo midka asaga impose gareenaya dalka haddii canshuur noqoto hadda fiiri 5% aan loo keenay canshuurta lama diidan hadii la keen la waa laga doodi lahaa cabashada dadweynaha iyo ganacsatada aan tixgelin lacagta ama waa yareen lahayn ama sideeda ku sii deyn lahayn laakiin in baarlamaankii laga tashto oo soo fadhiyo la garab maro sax maaha mana meel ay uga jirtana ma jirto internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah